السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تلقي ما هبضان يكو حيران جانا لكينا يوتيوب إقاراتسو سكسو نقض ونكسن ولي واحد نكو قدو جانا براشادة فيديو إديتكا سوفتوير كا أفتر الأفكتي ما انتو واحد بلا بدونا عشر كيني كواد وحا نكو بران دونا قابك الله يستعمالو انترفيس كا سيدا الله سمي كومبسيشن إيا بر كومبسيشن قابك وشاقية توليس كا إيا نعيز تكلا دوغن كسو دو عشر بالمركز كواد سوكي افتر افكتي مت كان لسو ديق نوحو اها 19 اساق ايان استعمال دونا سيدا المركز وصو قاعد واحد سمين دون تا لباق باد مت كود هديو جرى براجكتي كو سعودي اول اد سمي سي واحد دوران دون تا اوبن براجكتي هدي اد مت عصب بلايب دون تا واحد استعمال دون تا نيو براجكتي هدي اد اوبن براجكتي كو لفوتو waxuu ku weydiin doonaa projectiga cusub meesha uu ku yaal ama kuwa hore uu ku safgareysnaa ayuu bilaabi doonaa isticmaalkooda bal markaan waxaan samayn doonaa maadaama aan bilownahay wax walba ma bilownoo yihiin inaan qaadano new project wejiga ugu hore after effect haddii aad maqashay ama aad aragtay waa sidan haddii aad taqaano photoshop waxaad taqaanaa 20% after effect haddii aad premier pro taqaanana waxaad taqaanaa 30% isku dar waxaad taqaanaa 50% haddii aad labada software si fiican u garanayso maadaama waxyaabo badan ay ka midaysan yihiin sida arki doono sida muuqaal loo soo geliyo sida rectangle loo soo jiido sida farta dhinac loogu yareeyo farta loo qurxiyo waxyaabahaas dhan ayay ka simnaan doonaan bal marka ugu horeysa halkan iyo interface-ka aan ku sharxay meeshaan waxa lagu magacaabaa project projectiga waxyaaba aan soo gelinaa ayaa halkan soo geli doona laba qaybood ayaan u soo gelin doonaa inaan idaano right click kadibna aan doorano import kadib aan doorano file markii aan ku dhufan wuxuu na geyn doonaa ama waxaan dooran doonaa folder-radii iyo waxyaabihii aan ku soo gashan lahayn after effect halka ay noo yaalaan midda kalena waxa weeyaan intaan tagno soo jiidno wax walba aan rabno ama sawirkii hadba wax walba meesha ay noo yaalaan halkan aan keenno sidaasna aan ku soo gelinno waxaan hadda arkayso waa sawirkii aan soo geliyay wuxuuna ka mid noqday projectiga hadda bilaabayno halkan haddii aan u soo laabtana meesha waxaa lagu magacaabaa new composition halkana waxaa lagu magacaabaa isla new position oo laba qaybood kala ah kan waxa weeyaan waxaan ku sameynaynaa hadba compositionka aan doorano wuxuu yahay inaan badsan karno laba qaybood saddex ilaa afar baan ka dhigin karno kana waxa weeyaan hal composition bas inaan hal sawir ama hal video aan ku sameyno composition markaas waxaan dooranaynaa maadaama aan rabno wax badan inaan sameysano badanaa waxaad dooranaysaa new composition halka markii aan new composition aad ku dhufatid waxaan kuu soo bixi doonaa halka ay ku qoran tahay magacaas inaad ka bedeshid weeyaan hadba magacii adiga aad dooratid haddana waxaa ka dhiganayaa magaca Gretso halkan bal wax yar aan kaaga sharaxay meeshaan waa halka ugu fiican ee HD-ga haddii aad ka bedeshid adoo halkan haya kirkitaad qabatay inta u jeedid wuxuu ilaa iyo wuxuu tagi doonaa dabcan 4K oo kale inuu tago laakiin inta qiimaha ugu fiican ama ugu wanaagsani waa 1920 intaas ayaa ugu fiican oo HD-na ah halkan oo kale badana wax laga bedelo meeshaan wax weeyaan wax macquul ah adiga inay ku tahay dabcan 6 second iyo 3 second adbu wax weeyaan marka anigu hadda waxaan ka dhiganayaa 7 second inuu muuqaal compositionka aan sameynayo uu noqdo 1 saac waad ka dhigan 2 saac waad ka dhigan kartaa hadba meelahan hoose ayaad badinaysaa halkan wax weeyaan waa waxaan qaadanayaa background color-kii waan ku tusi doonaa anigu hadda gududkiisa ayaan qaatay ama waxaan qaadan doonaa dabcan gududkiisa ayaan qaadanayaa bas kadib waxaan leeyahay okay halkan sidaa u jeedid waxay isku bedeshay midabkii gududka ahayd halkana projectorka waxaan kusoo darsamay Gretso oo ah composition halkaasaa ii joogto qaybtan bal halkaana marka koowaad sidaan isku fahanno waxaad samaynaysaa waxa macquula waxaan halkan iiga muuqday adiga inaysan kaaga muuqan oo waxyaabo kale kama muuqdaan waxaad samayn halkan ay ku qoran tahay default ayaad click siinaysaa kadib sidan ayuu kuu noqon doonaa halkan ayuu dabcan saas kor kuu noqon doonaa
awalna wuxuu ku ahaa dabcan sidan oo kale waxyaabahan oo kale halkan ay kugu jireen markii aad muuqaal rabtid inaad daartid oo kale. Laakiin waxa weeyaan halkan hadda magacan akhri waxa ku qoran preview. Haddii aan default doorto preview waa kan, asna halkaas ayuu iga soo bixi doonaa. Information-ku waa kuwaas, effects-ku waa kuwaana, dhammaantood midmid ayaan u isticmaali doonaa casharada soo socda ee Braille ka noqdo. Balse adigu waxaad ku dadaashaa inaad halkan default aad ka dhigto si qaabkan uu kuu noqdo. Haddu mid cusub u dooran karto, mid walba aad dul istaagtid iyo qaabkiisa ayuu ku bilaaban doonaa. Waxaan u soo laabtay halkan waxaa lagu magacaabaa mar kale tools. Halkan waa hand tool. Haddii markii aad doonayso inaad muuqaalkii ama sawirkii aad qaado kale, halkani waa zoom tool, asagana waa sidoo kale soo dhawaynti weeyaan. Halkan kale waa rectangle-kii Photoshop badan aad ku aragtay. Bean tool-ka waa kan, tagastigii horizontal-kii qaybta loo qoraayay, brush tool-kii, waxyaabahaas oo aad Photoshop ku arki jirtayna maanta halkan ayagana waad ku arkaysaa way joogaan. Haddii waxyaabahan ay kaa qaldamaan, dabcan sidaan oo kale aad u jeejido, ama waxaadan ku habboonayn ama uu kaa qaldamo, waxaad samayn doontaa halkan ay ku qoran tahay window ayaa tagaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa workspace. Workspace markii aad dooratid, halkan ay ku qoran tahay receipt ayaad ku dhufan. Sidii hore ayuu kusoo laaban, dabcan default-igii hore ayuu kusoo noqon doonaa. Qaabkiisa ayuu sidaas kusoo noqon doonaa. Maadaama hadda aan soo aragnay wuxuu yahay project-iga, tools-ka, sida loo sameeyo composition-ka, iyo qaybahan oo ayagana aan sharaxnay. Hadda waxaan gudagelaynaa inaan sameyno layers, inaan sameyno bir composition. Waxaan sameyn doonaa halkan oo kale hadda waxa igu jira hal composition iyo hal sawir. Waxaan doonaa inaan kusoo darsado hal muuqaal anigoo right click leh. Kadib waxaan tagayaa import, waxaan kan dooran doonaa file, waxaan raadin doonaa hadba sawirkii waxyaabi aan rabo. Sidaan horey kugu sheegay, waxaad diyaarsataa hal muuqaal, waxaad diyaarsataa muuqaalo iyo sawiro. Hadda waxaan soo gashtay hal muuqaal. Waxaan sameyn doonaa hadda inaan soo geliyo mar kale sawiro igu jiray computer-kan ayagana ku jira. Sawiradan ayaan hadda dabcan soo qaadi doonaa, sida logadan oo kale inaan soo qaado si aan kugu tusiyo layer iyo wuxuu yahay. Hadda halkan waxaa igu jira sawir iyo video. Waxaan soo bilaabi doonaa marka koowaad inaan soo jiido video-ga oo halkan oo kale keeno. Sidaad u jeedid, waxaan halkan hadda kaaga muuqda intuusan magac iyo video aan loo kala soocin, waxaa lagu magacaabaa layer. Waxaan kusoo darsan doonaa layer kale. Waa sawirka daati aan soo geliyey. Mar kale waxaan soo gelin haddana laba sawir. Sidaad u jeedid, midkan uu koray waa video-gan, kana waa sawir kale, kana waa laba sawir dabcan oo kala hooseeya weeyaan. Sidaad u jeedid, video waa midka uu koraya, halkan gadaashiisa ee haylaad ku saaran yahayna waa sawiradan hoose ku jira. Maadaama hadba kii uu koreeyay uu soo muuqanayo, video-gan uu weyn yahay, waxaan sameynayaa sawiradan waxaan sameynayaa inaan xoogaa kor u jiido, aan ka dhigo hadba ayaga soo dulmarsiiyo. Kanoo kale halkaas aan u jiiday waa video-ga, dabcan video ayaan hoos keenayaa. Hadda waa kaas. Halkan waxa iga muuqda hal logo iyo qoraalkaas. Muhiimadda waxa weeyaan inaan aragno layers-ka wuxuu yahay. Hadda waxaan sameynay bal in yar saan wada aragno sawirkan inaan wax yar gaabiyo logadan oo kale. Halkan oo kale aan iska dhigo dabcan. Waxaan kaloo gaabin doonaa isla logadan kale oo ku qoranta YouTube. Halkan oo kale aan soo dhigo. Hadba dhinaca u doonayaan u jiidi karaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinku tusiyo. Halkan sidaad uga muuqatid. Bal halkan waad u jeedaa muuqaalkan ugu hooseeya video cod ayuu leeyahay. Sawiradana wax cod ma laha. Haddii aan rabo inaan cod ka xiro, asaga codkaas ayaad kliksiin. Codkii dhan luu ka guurayaa sidaad arkaysid. Balaa codkiisa ku soo celiyo. Video-ga hadda waa muuqdaa. Haddii aan rabo inaan muujin, ishaas ayaan taaban doonaa sidaad kusoo aragtay software-ada kale editing-ka. Hadda muuqaalka marka la soo celiyo, mid walba waa isla mid. Sidaad arkaysid halkan weeyaan sharxaadu. Haddii aan ishaas joojiyo kale, loogadii waa baxaysaa. Haddii aan tana taabto kale, sidoo kale waxa weeyaan halkan waxaa ku jiro kale, maadaama halkaasi ahayd inaan video-ga hidden ku sameyno, halkan ahayd inaan codka kale aqbarin karno. Meeshaan dhibicdaas madow lagu magacaabo solo, waxaad ku samayn kartaa waxyaabaha lagu magacaabo emoji bas. Dabcan haddoo kale video-gaas bas ayaan saari doonaa. Waxaa muuqanaya video-ga bas, sidaad arkaysid labadan kale ma muuqanayaan. Waxaa iga saacideysaa marka dhibicdaas ayaa iga saacideysaa. Waxaan sameyn, haddii aan ka qaado mar kale way soo laaban doonaan logooyinka halkan yaalay.
سؤال حد وحن سامر دونا دمعا مش هيكو قرانتا يوتيوب وكلا ايان دوران دونا ووتشي ده باقرام كمركو ران دوران وحا قيود حدنا اللوغة دي اوكلي اياكو سوهر تاي بلان كغادة مرك مركا اللوغة دي قرات سو كلا ايان دورتو ايادنا سيدو كلا اللوغة دي قرات سو بلان كدايو حد ووتشي ده اللوغة دي بس ايام موغانيسا صور كان قدوداني وا كمبسوشي كمركا دورنا ايوا كلاركي ايان دورتو بلان كغادة مركان هل كان وحا كوحيو كلا قفل قفل كاسي وحا ويان هدي ان لوك سارو دبعا فيديو غانو كلا دي ان لوك سارو مو مبدل كرو ما ديرين كرو وجي دا وحفل لغا ما غابن كرو فيديو غام سو غابن كرو هايلات سو كوانو كلا هايلات كوفولايو كلا مو اوفولايو انت نو مجيدي كرو وحا دا داغا مصمين كرو هدا دي ان فيديو كغادو ان سارو لوغا دانو كلا دي ان سارو و waxa ma bedeli karo fiidiyowga ayaa mar walba qaad maaya waxaan rabaa loogada inaa wareejiyo waxa ma wareejin karo tusaale hadda halkaan oo kale hadii aan ku dhufto waad u jeedaa highlight ayaa fuulaya tanna ma fuulaya aan ku dhufto mar kale waxba waxa weeye ilaa qofulkaas laga furo aan ka furo marka hadda waad fahantay qaabkan sida loo sameeyo kale hadda iyo wixii ka dambeeyay waxa suugaysaa sida uu sameyn lahayn animation waxa loo nuuxsanayo kale inaan sameyno gunti iyo gunaanadke maanta waxaanu baranay inaanu doorano new project inaan shaashadan ka dhigano default oo aanu halkan doorayna inaan soo gashano video iyo sawirro isla socda annaga u rarnay dhanka layers inaan ka dhigno waxaan kala baranay sida muuqaalka codka looga xiro haduu cod wato waxaan kala baranay hadii ishaan la xiro kale inuu muuqaalka asaga dhan la weyn doono waxaan kala baranay halkan hadii aad dooratid in muuqaalkaas kaliya uu ku muuqan doono hadii uu sawir yahayna inta kale ay qarsoomi doonaan ugu dambeyntii waxaan baranay halkan window workspace hadii aad ka dooratid kadibna aad dooratid rasid default wuxuu ku noqon doonaa shaashada sida caadiga ku ahayd markeedii hore oo default hadii aad iska qaldid weeyaan casharkeena maanta taas ku eeg yahay casharada ku xigana la soco insha Allah asxaabtaadana kalena gaarsii sidaa iyo nabadiino.